السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواذا معهدك شهادك اه دبلوموين كي تبرد بحشة HR Somalia سي ادنو اكتو وحد نغفيرين كرتا فيسبوك ان اد HR Somalia وحرنا مانتي انا هالكا ندن كسو بندقو سيدي لو قورا كوفر ليتر كوفر ليتر كا محل يرهدا سيدي لو سو كوبا سيدي لو قورا كوفر ليتر دات كدن اي وذا فهمي كرانا سيدي وقور كرتا cover letter ku waa warqad lagu lamaaniyo warqada taariikh nololeedka qofka uu qorto taasoo soo koobta xirfada iyo qofka xogtiisa waxa laga yaabaa hadda inaad mashquulsan tahay cover letter ka inaad qoreysid ku fakareysid ma taariikh nololeedka aan ku qoraa inaad ku fakareysid mashquulinkii hore aan soo qabtaan ku qoraa inaad ku fakareysid madaxdeeda aan ku qoraa cover letter ka ama aqoonta aan leeyahay miyaa ku qoraa ama xirfadeeda aan intaas oo sano soo kasbada miyaa ku qoraa inaad isleedahay joog annaga rabnaa inaan tababarkan ku siino maanta wax badan baadna naga faa'iideysaa laakiin marka hore subscribe noo saar page-ka hadii aad doonaysid inaad nagu taageerto arintan wayahay saddex qaybood ayaan u qaybinaynaa cover letter-ka saddexdaas qaybood ayaan ka dhigaynaa qaybta hore paragraph ahaan qayb horaan ka dhigeynaa hal paragraph baan u bixineynaa paragraph baan dhahaynaa qaybta labaad waa qaybta dhexe iyo qaybta ugu dambeysa oo aan dhahayno warqadiiba saddexda qaybood ayaan u dhameystirnay qaybta hore waxaan u bixineynaa furfuritaanka yani furfurashada sidee u furfuran kartaa qaybta labaad waxaan u bixineynaa aqoonta iyo xirfadaada meeshii aad ku soo bandhigi lahayd qaybta u dambeysana waa gabagabayntii ama gunaanadkii marka waxaan rabnaa inaan dul istaagno mid kasta laakiin halka aan hadda circle-ka ku qoray ama wareega ku qoray ha ilaawin halka kore waa meeshii aad xogtaada magacaaga ku qoray halka hoosena waa saxiixaagii meeshaad ku qori lahayd waa tahay saddexda qodob qodobka ugu horeeya waa furfurashada waxaa laga rabaa furfurashada inaad ku caddeyso sababta aad u soo dalbanayso maxay tahay shaqadan dareenkaaga muxuu kugu hayaa sidoo kaleeto hadafkaaga shaqo ee adigu aad leedahay ma ka tarjumaya haddaan shaqadan ku siino qaybta labaad oo paragraph-ka labaad waa aqoonta iyo xirfadda qofka uu leeyahay waxaan eegaynaa tilmaam yacni tilmaam naga si inaad shaqadan ku habboon tahay sidee shaqadan ugu habboon tahay guulahaagii shaqo ee hore sidee bay ahaayeen waxaan kaleeto fiirinaynaa isbedelada aad shirkadda keeni karto maxay noqon kartaa gabagabaynta markii aad samaynayso ama gunaanadka keliya waxaa laga rabaa inaad mahadcelin aad qofkii u samayso okay saddexda qaybood keliya miyaa qofka uu ku ekaanaya no afar qaybood baa ka dhigi kartaa shan qaybood baa ka dhigi kartaa laba qaybood baa ka dhigi kartaa laakiin shuruudahan baa laga rabaa waxaa laga rabaa shardiga ugu horeeya yacni warqadaha badan inaysan noqon shardiga ugu horeeya waxay tahay lama ogola warqadaha inay bataan hal warqad inay ka badato cover letter-ka lama ogola qodobka labaad wuxuu yahay inaad soo guurisid CV-gaagii oo wixii resumega ama taariikh nololeedka ku yaal inaad soo qaado oo aad cover letter ku qorto waa mamnuuc iyadana qodobka saddexaad waxay tahay hadal tira badan inaad qorto waxaa laga yaabaa ninka shaqaalaysiinta jooga inuu kugu jahawareero hadalkaaga badan awgeed taasna lama ogola intaasaa kusoo koobeynaa laakiin su-aasha maanta aan rabno inaan idin weydiino waxay tahay waxay noqonaysaa weli adiga ma qortay cover letter haddii aad qortayse imisa qaybood baad ka dhigtay annaga saddex qaybood baa nala qurux badan laakiin adigu maxaa ka dhigtay intee qaybood kuu noqotay si aan barnaamijkeen oo kaleeto aan usoo badino fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ka noo saarto waadna mahadsantihiin waa HR Somalia oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu